بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. xalaqadii hore oo tan ka horeysay waxaan uga hadlaynay meesha macaanil jaahiliya oon soo aragnay ummadaha maanta ku nool adduunka ay ka taagan yihiin. way ugu dambeysay jaahiliya haddii ay tahay xaala nafsiya, xaala ijtimaaciya haddii ay tahay oo ka fog ama ka qaawan wax kastoo xishmo ah, wax kastoo akhlaaq ka fog, ka aradan akhlaaqdii, ka aradan taqwadii ilaahay, banaysatay wax kasta oo xumaan ah, wax kasta oo faaxisho ah, wax kasta oo dembi ah oo ismi ah banaysatay, xaaraantii banaysatay, xalaashi iyo haag ayaan maaragtay kasoo hadlaynay inay gaadhay arrintii in faaxishadii sharci laga dhigo, shatiyo in laysu sameeyo, shuruuc caalami ah in laga dejiyo oo dowladihii oo dhan ay ilaalinayaan. 5 sano kadib laysu imaanayo, maxaa dhaqan galay la isweydiinayo, qaraaraadkii lasoo saaray oo ku wajahnaa arrintaa waxa weeye ayaan ka hadlaynay soo dambeeyey. ma dheerayn sanadkii hadda tegay dhexdiisay ahayd markii cimlaaqa dowladda ugu weyno dowladaha maanta horbooda ninkii madaxa ka ahaa, zaciimka ka ahaa, inuu meelaan dheereen inta yimid Kenya oo yiri waxa weeye risaalada aan wadnaa caalamka u wadnaa oo aan maaragtay ku nashreynina raggu inay isguursadaan. waxa weeye hadalkaas uu Nairobi kasii daayay. ma dheerayn, mar dhow bay ahayd. ma dheerayn markii caasimadda aan ku noolnahay laga isaareeyey dhaqangelinta umuurahaas maaragtay shirkii Bakiin iyo xaalihii kasoo baxay in dad siyaasiyiina ay ka hadlayeen, wasiire ay ka hadlayeen, ay wax kicisay, buuq ay kicisay, laakiin lagu dhiiraday. macnaha waxa weeye aan ka hadlaya waxa weeye oo hoosta in laga xariiqo mudan, caasimad caalamka islaamiga ka mid ah oo dad la yidhaahda 100% oo muslimiin ay ku nool yihiin, in laga isaareeyo baarlamaankeedii, in laga isaareeyo daaqamkii xukumayey oo xukunka hayay oo madaxtooyada fadhiyey dhexdeedii laga isaareeyo oo buuq ay ka kiciso. hoteella ku yaala caasimadaha caalam alislaami oo ay ka mid tahay caasimad muqdisho in lagu dhigo xafalad kuwaas oo kaleeta ah, dad laleeyahay waa raga way isguursanayeen. taa ayaa kaaga filan. maxalla shaahidkana waxa weeye hadda aan ka rabnaa qisadan waa taas weeye, in dhankaa marka la fiiriyo caalamkii uu ku nool yahay xaala akhlaaqiya, xaala ijtimaaciya oo jaahiliya ah oo aan loo kala harin, oo aysan ku kala harin muxuu ahaa caalamka masiixiga ah, caalamka maaragtay shuuciga ah, caalamka kale oo sharqiga ah, caalamka islaamka sheeganaya aysan ku kala harin, oo ay maaragtay qaraaraad ay wada fulinayaan, oo ay wada tabaniyeen, oo dowlado ay ka yihiin, xubno ay ka yihiin oo la wada ilaalinayo inay yihiin ayaa maaragtay waxa weeye caalamkii uu caddeeyey, uu ku caddeeyey, waaqic ahaana uu ku caddeeyey. haddii jaahiliya ay tahay wadci siyaasi ah oo ku xukumaya bikayri maa anzala allahu, waxaan arkaynaa bashariyada maanta min taraf ilaa taraf, sharqiha iyo qarbiha, shimaalkeeda iyo januubkeeda, calaa tuuli lardi wa cardiha, ummadaha ku nool kiyaanaadka siyaasiga ah oo ku nool kiyaan siyaasi ah, xisbi siyaasi ah oo buqax xukumaya, oo aan maaragtay waxa weeye ama dowladaha maanta dowladaha loo yaqaano oo magaca leh oo umam mutaxida ku jira oo xubna ka ah, inay maaragtay waxa weeye tabaniyeen shareecada ilaahay, shareeco aan ahayn shareecat adimuqraatiya, shareecat alhawa, inay tabaniyeen oo maaragtay waxa weeye كل الأحزاب السياسية ay ku heesayaan
ku geegaanayaan u arkayaan inay tahay nidaamka ugu wacan oo ugu saxsan oo la arkay oo ay tahay in lagu noolaado oo ummad lagu xukumo oo bashariyada lagu hogaamiyo inay iyada ay tahay inay maaragtay waxaa weeye caalamku maanta waa isbaatiyey. wax qarsoon ma aha. qolo maanta leh shareecada ilaahay baan ku xukumaynaa oo wixii alla soo dejiyey subxaanahu watacaala ayaan isku xukumaynaa oo nolosheeda ku tandiiminaynaa. nakuunu fii xukmi illaahi na'khudu xukma allaahi tacaala alladii huwa alxukmu alaxsan. qolo maanta leh oo ku dhawaaqaysa, qof maanta dhihi kara way jiraan, waa qoladaas weeye. ma umalaynaya qof maanta ixtiraamaya nafsadiisa oo oran kara sidaas inay jiraan. meeshaan ku noolnahay waxaa laga sheeganayaa dimuqraadiyiin. qof kastoo isu soo sharaxaya wuxuu isku soo sharaxayaa inuu maaragtay waxaa weeye xamla dicaa-iya waxa uu ku sameynayo oo isku soo sharaxayaa dimuqraadiyada inuu hirgelinayo, inuu ku fulinayo, inuu ummadda ku maamulayo dimuqraadiya sax ah. wahaakada ayuu isku soo sharaxaya. qof maanta leh waxaa weeye diinta ilaahay baan ku xukumayaa, qof isku soo sharaxaya ma jiro. alla ilaah waxaan ka maqlay waayii adigu maaragtay waxa 2006 may ahayd, yacni waxaa weeye shirki imbagati nimankiisu soo sharaxay baa hal wiil wuxuu yidhi haddii aniga la doorto diinta ilaahay baan ku xukumhaya, sharciga ilaahay ayaan ku xukumhaya ayuu iclaaniyey. qof sawd siiyey baarlamaankii raggii meeshii isugu yimid oo doorashada qayb galahayay ma jirin. hal soodoo helay oo sawdkiisii ah, mid labaad mayuusan helin. marka waxa weeye qof yacni dhihi kara iyo qof maaragtay waxa soo istaagi kara diinta ilaahay baan ku xukumayaa, qof dhihi karaa ma jiro. meelay ka soconayna ma jirto. suuqa siyaasada ka soconaya shareecada alle maanta waxaa ka socotaa waa shareecat alhawa, waa shareecat dimuqraadiya, waxa weeye shareeca cilmaaniya oo ku ahdfaysa inay noloshii ku dhisto baciid meel ka fog diinta ilaahay, akhlaaqiyaadkiisii ka fog, siyaasadiisii ka fog, daandumadiisii iyo tandiimkiisii ka fog, anshaxiisii iyo akhlaaqiyaadkiisii ka fog. noloshii in lagu dhiso, dhaqaalihii lagu dhiso meel diinta ilaahay ka fog iyo axkaamtii dhaqaalaha uu ka jideeya alla subxaanahu watacaala. noloshii ijtimaaciga ahayd yacni waxaa weeye in la dhiso oo la taago oo maaragtay waxa weeye lagu dhiso meel ka fog axkaamtii ijtimaaciga ahayd oo alla uu soo dejiyey subxaanahu watacaala. siyaasadii lagu dhiso nidaamkii siyaasiga ahaa meel ka fogna lagu dhiso, yacni waxaa weeye systemkii iyo xukunkii alla subxaanahu watacaala meel ka fog ijtimaaciyaadkii kulla majaalaat alxayaa. haddii marka jaahiliya ay noqotay dadkiina ay maanta ay ku jiraan wadci ijtimaaciya, wadci siyaasiya, wadci iqtisaadigana sidoo kale weeye. kull alawdaac xayaatada jawaanibteedii oo dhan ay taxawa. dhaqaalihiina waxaa weeye isaga laftiisii maaragtay waxa weye dhaqaala maanta ku dhisan shareeco ilaahay ku dhisan. wuxuu ku dhisan yahay ribo system, wuxuu ku dhisan yahay andumo kale, waxyaalahaasuu ku dhisan yahay. caalamkii noloshii, caalamka maanta adduunka ku nool noloshiisii inay tahay nolol cilmaaniya oo ka fog baciid can diini, ka fog diintii ilaahay, ka fog diintii allana mafsuula ay ka tahay can ilxayaa ayaa maaragtay waxaa weeye ummadihiina ay tabaniyeen nidaam cilmaani ah. cilmaaniyana waxaa weeye laa diiniya, ama noloshii oo la dhiso fii cidaa-i diin, diinta meel kasoo horjeeda lagu dhiso. nolosha maanta adduunka ku nool waxay ku dhisan tahay fii cidaa-i diin, diin kasoo horjeedkay ku dhisan yihiin. wax allaale wixii diin kasoo horjeeda ayaana u ah nidaam u ah, ayaa xalaal u ah, ayaa xaq u ah, ayay qaadatay. wixii diin maaragtay waxaa weeye ay ogoleedna nolosheeda way ka fogeysay. khuluq hadday tahay akhlaaq, hadday tahay afkaar iyo ictiqaad, haddii ay tahay siyaasad, haddii ay tahay ijtimaac, haddii ay tahay kasbkii iyo noloshii, haddii ay tahay infaaqa noloshii wixii la kasbaday yacni la infaaqinayo. noloshii oo dhan qaybaheedii, sulukiyaadkeedii, maamulkeedii in laga fogeeyey diin ayaa maaragtay waxaa weeye oo cilmaaniye la tabaniyey.
cilmaaniya macnaheedu og yahay laa diiniya, xagga akhlaaq laa diini ah oon diin shaqa ku lahayn oo ku xirnayn, iclaam laa diini ah oon shaqa ku lahayn, siyaasad cilmaani ah oo laa diiniya oon shaqa aan diin ku lahayn, yacni waxa weeye tacliim laa diini oon diin aan shaqa ku lahayn. noloshii qaybaheedii in maanta la tabaniyey laguna dhisay cilmaaniya lagu dhisay, taasina waxay muujinaysaa oo markhaati ay ka tahay in hayatada bashariyada maanta ku nool adduunka fii cumuumihaa, marihii waa fardi kastaa sidaas ah, yacni fii cumuumihaa laa fi lafraad, afraad ahaan iyo jamaacad ahaan maaragtay waxa weeye, laakiin cumuumiyaadkeedu inay tahay xayaata jaahiliya markii dhan kasta laga eego. intaas maaragtay waxa weeye ayaan dul istaagaynaa oo si waliba muuqato oo caddaan oo waadix ah ayay maaragtay usoo baxeen markii lagu fiiriyo nusuustii alle siday jaahiliye ay noloshii ku sifaysay. markii lagu fiiriyo xayatadii ummadaha waxay kusoo baxday xayaata jaahiliya وبعيدة عن الدين عن الله عن حكم الله كفر. سأيا كسر بحيسا حلقة ضعنا انتاس أيام مارت وحوي أيام كوسو قبقوينينا وحنوهري يعني وحوي حلقات كلا أيام نهري وإن شاء الله تعالى أنا ما يستردون.